oo bulwada kala leh hooyo iyo rafiin waxay isla dhacaysaa dhulka waxay isku shubaysaa carrada diinteenu waxay tiri qofku ha sabro laakiin runtii xaqiiqatan dumarku way nugul yihiinoo mararka qaarkood markay dhibkan oo kale la kulmaan sida raggu u adkaysta uma adkaysan karaan hooyaday iyadoo masqul soo aaday nin qorlee inaas qabsaday as kufsaday as garab ka saartay markaan maagna hooyo aan markaan dhahnane waa oo la baxay meel baan u aadnaan waynay oo meel oo washad as geestay saaka subaxnin baa laga soo qaaday booshashka u yimid hooyo waxay u soo baxday masqul albaabka agtiisa oo ku qabsaday dhab waa afduubi garabka u saar nin qori lahow macna unuku habartii oo daba kacniyo inta una habeenimo waa la kala waro meel aan u aadnaan waayay wiil oo iska socday oo garaashkiisa iska furinayo meesha oo la kulmiyayo hooyo meeshaan joogtay habartana waxay dhowsaa buushka jiliyaala laga anka imaday dhowsaa hooyadan kaali soo wata saas baan ku soo wadana wax baana laga qabtay haddana waa kale ilaa hadda dhiigeeda yaa socdo markay dileenna ay jajabiyeen welibana jirkeedii iyo xubnaheedii meelaha qaarkoodna ay gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka mid inuu jajaban yahay waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka mid inuu go'go'an yahay halkaa idin muuqateed arkaysaan halkaasuu ka qaniinay si ay ugu suurto gashay inuu kufsado maamada markii gabadhaas noo sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray meedkeeduna uu yahay isbitaalka Madiina markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay aniga nin qori wata ay qabtay waa jiido hay hada u jiiday riga u si suka dib u si maxan galay waa yelmi iyo way u ku faliisay aniga ayaa muslim ali hirabti dadka wada jiifa aan leeyahay jashadu haday soo dhamaatayna kayfiyad ka soo ku dhimataba waxa weeye la yastaqdimuna saa'atan wala yasta'khiruun kamana hormaraan kamana dimarayo qofku saacadii rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay qofku kornaba kama hormarayo kamana dimarayo si walba oo loo dadaalo anoo umula oo ninka la yiraahdo bil joog camal linku ii soo dhacay waana u kufsaday guri aan albaab lahayn ugu kufsaday oo igu yimid laakiin mar walba waxaa dhibku ku badan yahay meelaha dowlad la'aanta ah ee kala dambayntu ayna ka jirin meelaha noocaas oo kale ay inta badan dhibabku u badan yihiin waxaan rabaa muuqaalkan in la ii sheel gareeyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibana oo lagu qabsaday magaalada Gurceed anoo umul ah la ii geystay kufsiyaa la ii geystay guri waxaan deganay aan albaab lahayn oo la yaca gabadhayda Sahra Cali Maxamuud waxaan doonayaa gabadhaydu inay hesho cadaalad inay heshaan doonayaa gabadhaydu ma ka tagi doono halkaan inaan joogo haddii ilaahay yiraahdo ayadoon cadaaladeedu aysan meel fuulin qof ayaa la ii sheegay inay soo gashay xabsiga CID iyo dadka ku howlan inay hawshayda ii dedejiyaan doonayaa inta maqan oo harsanna la ii doono inta ku shaqada leh waxaan ka doonayaa cadaaladda gabadhaasi inay dhammaystiranto xaqdarrada lagu dilay oo dulmiga ee baadilka lagu nafteeda ay ku weysay Zahra Cali Maxamuud waxa ku gaaray ama ku dhacay walaasheen waxay aheeday kufsi waa la dhintaa laakiin dhimashada ay dhimatay ma ahayn dhimasho qadarta marka laga yimaado ama xabad lagu dhuftay ama xanuun ay u dhimatay ma ahan waxay u dhimatay waxa weeye dad mujrimiin ah ayaa kufsaday waliba kufsigu waa kala xanuun badan yahay waxa loo geystay wax la yiraahdo kufsi wadareed walaashay Zahro in maanta waa aasnay aman xeer ilaalinta ayaan ku aasnay mid lamid ah cadaalad inaan helno inaan mar laba dib insha Allah noogula yeero ayaan rajeynaa insha Allah taala waxa waaye dhacda xanuun badan ay ahayd 30 maalmood ay frinjiteer ku jirtay waxa waaye maanta waa soo aasnay waxaan doonaynaa inta meesha ka hadashay ay ka hadlaysay inta joogta u joogta inta dhageysanaysa ay u dhageysanaysa cadaalad in la helo cadaaladan doonaynaa waxa waaye ehelki marxuumadaas in loo cadli falo oo cadaalad helaan dambiilayaashana waa naqaan kuwa baalinayana waa naqaanaa waxaana indhahayna ku aragnay dambiilayaasha in horena laga taagan yahay gadaalna laga taagan yahay
waa dembiilayaal kalaan leenaha kuwaas dadku waxay leedihiin eedaysana dheh eedaysana maaha waa dembiilayaal waxaana caddaynaya waxa meesha ka dhacay gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu jajaban yahay waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu go'go'an yahay waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini aadamku uu ka yaaqyaaqsado hay-adaha amniga iyo hay-adaha baaristan waxaan ka codsanaynaa inay si xaq ah u baaraan si xaq ah u soo diiwaangeliyaan si sax ah dukumentigeeda ugu soo gudbaan hay-adaha cadaaladda ayaan ka codsanaynaa kuwa xiran in sharci la marsiiyo kuwa aan tuhmayna duurka jirana ama ku meeraysanaya meelo kalena waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta dadku dad islaam waaye ahlu tawxiid waaye nooma bannaana waxaan islaamka u baahnayn nooma bannaano waxaan ka xunnahay dhibta ku dhacday gabadhan oo ay u geysteen niman arxanlaawayaal ah waxaan leenahay marka horta iyada allah naga sabar siiyo midda kaleeto dadku waxa waaye waa nafley waaye mar walba waa la dhimanaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaaladda ilaahay ou noo saqiiro waa maalin uu qalbigooda gubanayo waxayna isugu yimaadeen inay u tacasiyeeyaan qoyska ay mashaqada ku dhacday waxaan leenahay dardaaran sabra nabigeenu calayhi salaatu wassalaam sumaya markii la dilay ee la ciqaabayey markii yaasir la ciqaabay markii wiilkeedii la ciqaabayey nabigeenu muxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam sabran yaa aala yaasir wuxuu lahaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sabran yaa aala yaasir fa ina mawcidukum aljanna faina mawcidukum aljanna ballanka inoo dhexeeya idinka iyo annaga ree aala yaasiro waxa weeye jannada wey ree aalu yaasir waxay ahaayeen wiilkii iyo hooyadii sumaya iyo aabbihii waxay ahaayeen ahlu janna nebigu wuxuu yidhi ballankiinu waxa weeye janno ubax maxamed yaxye waxay ahayd 17 jir isku diyaarinaysay in bilowga sanadka cusub ee 2021 ay aqalgasho xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa walaalayaal dadkaas iimaanka horta ka tegey markay samaynayaan waxa u qurxinayaana waxa weeye shaytaan wey shaytaan baa wuxuu leeyahay gabadhan faaxishada ku sameeya xumaantan ku sameeya qofkan dil qofkan dhac qofkan wax ku samee kadibna sidan samee lagu ogaan maayo cidina kuma ogaanaysa markaa adduunka marka iskaga tabashiye adiga oo cidina ayna ku ogeyn laakiin markuu dhibka geliyo welwel iyo wuxuu ku ridaa walbahaar iyo shallayto iyo dhiilo ayuu ku ridaa qadarta alle marka laga yimaado ama biyahaadi ma ku yaaliin yah biyahaadi yaa ku yaalla waa gartay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun zahra cali maxamuud waa gabar walaasheen ah oo soomaaliya qayb ka mida ku noolayd gabadhaas oo si xun oo arxan darra ah loogu dilay waddankii iyo dhulkii ay ku noolayd ninkan waxa uu kufsaday gabar yar oo 5 sano jir ah kufsiga kadib markii loo imaaday waxa uu dhaar ku maray in asiga la kufsaday oo falkaasi ay ka dambeysay gabadha yar ee 5 sano jirta ah haddaba dadkaas iimaanka horta ka tegey